شريتان كجمهورية الصومالي الآن هي كلق الكايو هيان حزب الحاكم كجمهورية الصومالي الآن كلمية واحد مر لا مر كلا صدحات واحد كسر دوين هي أو ينافر دون قطبة النسيء ينافق بالارنتو قدوميها دقمدة حاج صالح آه برا صاحب كدقمدة خضر عبد وضي يا سيدة دكتور هاي مقالة حاج صالح وحاي كوت الله حدود كدلك هاي ندرس كنهاية إيتوبيا دقم ذا حاجي صالح وحد لص عطان وحكوية الله إسكولاد لوغو مقع الدري رقي آصاحيب كأحايدين هلقن كدير آصو وذا قشين هلقن كاسو آوصو قشين قرن نبدا سومالي لان إما كنا عينو دون إنه هرنا عينو مقرنا إسايي عينو سيد مقراضية وحود دوراني إما كنا دون إنا دورشة مقراضية دين إنو قبنو هل كان كي لوسو غلاي رقي آصاحيب كاهايدين إسراكيش أهابا إسكول كان مانتا عينو حفلة دكو قبسناي ميد كمي دا مقعيس اللو بحيي مجاهد شام علي علمي
صاحب كاغا لباد الله ونحرسته دوكسيكا سريع حاتي صالح سكندري محمد فارح دلمر محمد علي بويسنا لوب حيي او مجعي سكيس مياي رقا وحا نمقعيه ده اسكولات كاو قبي حيني هلقنكي ان نمعادا ايه الدولاد نمادا ايه قرى نمادا رقي اوصو قلي ايه لكن ان عالفن ايه كد انتي الله ونحري استوينو لينا هاي ان مدنة قدوم ايه ان دقمدا حاجي صالح بلشاد اياد اتربادن ايه اللي ده هاي dad badan oo abaarihi ka soo qaxay oo iyada u soo qaxayna way jiraan markay dadkii xoolo beeleen degmada Haaji Saalax waxa ay noqotay meesha dadka jilicsan ay yimaadaan ee lagu caawiyo caawimadaana waxa u geysanayay dawladdeena iyo qarankeena ayaa caawimo biyo iyo baadba abaartii ku dhacday magaranaysay soo gaarsiiyay maasay gudoomiyaha degmadu imkana waxaan ku soo dhaweynayaa chief aqil ahmed xuseen libaax waa chief aqilka guud ee degmada wafsiga sharafta leh ee degmada Haaji Saalax soo booqday ee gudoomiyaha xusbiga kulmiye muuse biix abdi wato aan musharax madaxweynaha mustaqbalka shaqada sanad soo socda iyo wasiirada la socda ee faraha badan iyo agaasimayaasha iyo uqaasha ururka dhalinyarada dumarka haweenka waxa laaliya wixii soo dhaweeyay madaxweynaha mustaqbalka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaa ka bacdi waxaan leeyahay magaaladan iyo ood weynaba waa halkii hore ee kulmiya ka soo baxay halkii hore ee kulmiya ugu codka badnaa weeyaan ima kana waxaan leenay madaxweynaha mustaqbalka muuse maanta halkii maxamed maxamed maxamuud siilaayo uu ka qaatay waa ka badsanaysaa waayo adiga abtaa lagu yahay abtaa lagu yahay waa ka badsanaysaa haddii aan la yidhaah ku soo dhowo baan ku leenay waa degmadaadii yaa lagu odhan wadani baa haysta yaan lagugu odhanin laakiin waa degmadaadii waa gobolkaagii ka shaqayso wixii aad gashataa baanay dadku ku haynayaan idinku soo dhaweynaynaa madashan aanoogu timaadeen hadday heer wasiir tahay hadday heer madaxweynaha musharaxa sanadka tahay ee mustaqbalka dambe laga sugayo ilaahay ha ku guuleeye ugama xumine waxqabadkayagana waa u taagannahay inaanu wax la qabanno imkana waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta mukhtar waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan gudoomiye muuse biixi aan ku soo dhaweyno gobolkii guud ahaan gobolka daadmareed gaar ahaan degmada Haaji Saalax oo runtii mujaahidiin badan oo ay asxaab ahaayeen taariikhna ku lahayd oo ka mid ahaa mujaahid maxamed cali gudoomiyoon ugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba marka xigta waxaan idin fari lahaa hal wax oo runtii ah diiwaangelinta inaynu qaadano diiwaangelinta codbixiyayaasha kaarka codbixiyayaasha runtii waa inoo muhiim waana meesha waa waxa keliyata in ugu hiilin karno ama muwaadinku waa shayga keliyata ee uu ku aarsan karo qofka uu doonayo ee imanaya weeyaan taasi haddii aan in yar ka sheekeeyo fikirkayga ama mabdiiyan waxa weeyaan madaxweyneyaal badan baa Soomaaliland soo maray madaxweyne kastaaba runtii wax buu soo qabtay aan la ilaawi karayn afartii madaxweyne horeba wax wanaagsan iyo madaxweyne Siilaanyana xaggii horumarku soo qabtay waxaan rajaynayaa marxaladda aynu ku suganahay maanta madaxweynaha keliya ee ka bixi kara ee wax qaban kara inuu yahay mujaahid muuse biixi cabdi agaasimo imkana waxaan ku soo dhaweynayaa marwo shukri xaaji ismaaciil oo wasiirka deegaanka ku soo dhawo wasiir falya tafadal aad iyo aad ilaahay baa mahadleeyaan idinku mahad celinaynaa wafsida ballaadhan uu hogaaminayo mujaahid muuse biixi cabdi madaxweynaha mustaqbalka insha allah soo socda biidnillaah waxay yeelaysaan si weyn oo weyn oo karaamo leh oo xishmadu ku jirto ayaa gobolka noogu soo dhaweyseen oo degmada nala ku soo dhaweeyey ilaahay baa mahadle waan idinka mahad celinaynaa waxa kale aan idiin sheegayaa inaad kaarka qaadataan
إن كارك قادتان وكارك إن كارك قادتان وهدي الله يراهدو إن كارك إن كارك قادتان سيو عضيسان عدكين وحويا وحويا والله مهوران عدكين أباها النهي نكا ما أنت كارك قادة وايا يقولون إيه ديغان كقادة وايا سيغا إيه غيكا قوانتا وين كارك لغاتا أو كارك لغاتا كارك لغاتا وحانا نوكسو قبا قبين إيا أو نوكسو قبا قبين إيا ما أنت تحاج السالح واوقتهين دولة سومال لان دين تاو قبطين ما أنت واوقتهين وحاين وحا ما أنت لفرية والله ما مشروعه واوين وحال داق حديقة يا عيلكي ريقة وواو قايدة نويدي مهالكا سويدون كويمي قال وحاوية ندبة لمودي بيها كتشرا ودبة وعليسين وعاتي راهدان بيوها نغير قران ريقنا مانتا نويدين داق حديقينا لبدا مانتا نوال مال ميلاد بالا يدون فرية وحا يدون كوحيقة وحكا لو خير قدواب فربضان ايا يدون كوحيقة عدكا ميلكا لها مريننا عدكا وحي نسينينا نسبحي بإذن الله هيا نسينينا هدي الله يراضو مركة دمارة وينو لا حساب تمينا إلا أحمد محمد محمود سلاية وكامل حوينها سنتعين وقبتي وحينو مركة دمارة لا حساب تمينا مشاهد كينو لا حساب تمينا هدي الله يراضو سوسلا ماها سوسلا ماها هدي الله يراضو سنت وسير شكري إما كانوا عنكو سودة وينة يا حلدبان مشاهد أحمد ويس عادة فليتفضل حلدبان ما أنت عنكو مراد كسعودال كيجو هرتوحوها إن أنو قبل كداد مريد كرمير كم رصيدة هوسة كار قادر شد الديوان قريتو أي أصعته وأنو أرجنو دت كسيدة يقود دلاليان إنتي كير عاجزتين أنو كجوا بينو إيه صو إيه كار كوسك على يقود دلالان كار قادر شد وحول بكفة دلان تازان هرتو سعوني هزي يا شيخ صوبنا بحين يسال نوقع بشان يسال نوقع تمادين وحان كوهاني إنا نوح بضل إذن الله وان نسيسو كوبين هذا الك آذي آذي آذ باوقوم هزنتهين وحان نتستين ونوب الله قادين إنا نو هلكا أنقو كل مياهان مجورتي كنهاي قال هانا موسبيحي وعه مرشحة حزبك كل مية تاجر دونتان با أي عديسان ما قال هذا الواحد كم تاي حاش صالح أنا لقو كوجا تذكر يمكن يعني برجي شفت الله يعني لكن كهل جم يشري ما لكن مرمر يشري بانها وحن هو وحن وحن أوجا حاش صالح أول جوبي وحن كوه با حاش صالحين تاي مقالوين كي هلقنك آذي آذو الراعي مقالوين كي حوقو ذا يمال كو ذا ينفتو ذا بقليي هلقنك أسنى ما يقول شرطي حرين تدلك يدو أولا قبي أولوك الله رسي ما يبان هلقنا نقول شوقي شران صومري كدب مركي وير هلقنا لقنك قادي أودو وينبا نمالينا يا أما حرمتي بلايس كالقنا صور ري دبتنا دولدي سياد بره أي كجا أرجو ستحة عش صالح هنا نقول خلاص إنتو ما أنت واحد نزيد ودنا أنا أقول رهان أما حس بها واحد نزيد ودنا حس بها واحد نزيد ودنا مرشحي إذن أرجو لها مرشحي إذا كعيل تري لها وحقبت ومالي لكر ميرا ايو كان بحيدة ديوان قريتها وينوها سنتها كان بينكي حصوصنا لكي ويفرانتها وحان ذن حصوصنا ايا مشاهد كوينو ايهاي كي دالك اوسو هالقمي ايه بريقا هالقا كان كوة تشري ايه قلبيتك كتشري وحا ما تايموش بريقا وحا لقو كفتا بشري طاهر يالا وحا تلاهدين نبي اللي باح بالو كوكس الحين مركا وحايم وحايم وقتها ما انت يا كوكس الحسين مصدرتي اللي باحها إما كانوا عن كوكس ودوين يا برا سابك أسمع قبل خداد مريت سودا هو برا سابك دمي وحوس عدي سدو سكر مير لها كاد بحين تعود بحياش أو ينافر مي دك ماذا حاجة سالح قدامي وحي كم تهاي دك موي كوجود دك بدن له
run ahaanti dadka waxaan ugu baaqayaa degmada Xaaj Saalax inay kaarka qaataan kaarka codbixinta inay qaataan inay u soo baxaan inay dadka intii iska diwaan gelisay halkan ay wada qaataan gudoomiyaha wax kale oo xadiga ay nooga jari doona laba mashruuc xaruntii dawladda hoose ee degmada Xaaj Saalax oo ino furi doono iyo xaruntii xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha oo halkan uu xadiga isagu nooga jari doono iyo waxa uu sid mudan inuu dhagax ino dhigi doono ceelkii riiga ahaa waxaan dadweynaha reer Xaaj Saalax aad iyo aad u mahadsanid sida fiican qiimaha badan loo soo dhaweeyeen waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii ilaa saaka markaanu soo galnay ood weyne ilaa maanta aanu halka ku jirno waxay tahay mid taariikhi ah oo waxay tusaysaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay u kortay iyo sida ay 26 sanadood ay u fahmeen waxay dimuqraadiyaddu tahay in siduu gudoomiyaha xisbiga kulmay uu yidhaahdo warba musharaxi inay dad Soomaalilandarisi ay tartamayaan laakiin ay tahay in mid walba leego mid walba ay tahay in uu leego taariikhdiisi iyo dalkan iyo dadkan waxa uu qabtay waxaanu joognaa dib laba inay saaxiib yihiin laba mujaahid oo dalkan wax weyn u qabtay nina naftiisaba ku waayay taariikhda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku leh iyo jaamac cali cilmi ilaahay labadaba horta marka ugu horeysa naxariistii jannaasi muuse de maalin uu ka faraxsan yahay ma jirto oo laba iskuul oo labadiisii mujaahid loogu magacdaray hadduu mid joogo wuxuu bander buu fadhiyaa dee marka waxaanu leenahay waa xirim mujaahid iyaduna meesha aanu nimiyo waxaanu malaynayaa qalbiga iyaguna xabaashay ku qosliyaan waa ay leeyihiin alxamdulilah haddii maanta muuse uu Xaaj Saalax ku sugan yahay raggii ay halka la galeenna sidaa u soo bannaan baxeen iyaguna way ku faraxsan yihiin muusena wuu ku faraxsan yahay annaguna waanu ku faraxsannahay waxaa inoo ballana in kaadhka la qaato kaadhka inta la qaato oo qoyskaaga oo quraya naftaaduna aad ka fakarini ka xanuunsanaya iyo ka daalan iyo ka gabowayaan soconayna kaadhka qaatay intaba aad ka warhaysaan oo tuulooyinka ragga kaadhka haya aad ka warhaysaan oo kaadhkaasu meel khaldan aanay gelinay qofshis gaari aanu gacanta ku hayne nin waliba kaadhkiisa xajisto oo uu ku codeeyo marka aad codeynaysaanna waxaa ka markaatiba aan qabaa sida aad u soo baxdeen iyo milgaha iyo maamuuska xeryaha aanu ku xisaabtamayno waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahid muuse biixi cabdi gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka dad marar guud ah oo mahadaqayna reer Xaaj Saalax waxaanu aad iyo aad ka mahadaqaynaa soo dhaweynta waxa dheeraa yuhuun iyo kalgacal iyo hadal iyo soo dhowaanaya sacabniyadda ka soo go'aya sida uu muuqday iskuma jirtee ayaanu dareemaynaa inuu ka mahadaqaynaa aan salaam mahadaqa kadib waxaan doonayaa laba erayna ka idhaahdo magacyada loo bixiyay labada iskuul maxamed cali waa magaciisa loo yaqaan Allah u xaristay mashaahidka waxaan doonayaa dhalinyarada joogta halkan inaan iyo ugu ehtibiyo dhuku ahaa waxyaalaha qaarkood dareen waxaad ka qaadanaysaa aan habboonayn in la yidhaahdo Xaaj Saalax oo quraan magac loogu bixiyay maxamed cali waxay yar siinaysaa inaynaan qarar ahaan aqoon dadkeenu sida kale ahaayeen ama ay u kala mudaayeen anigu maxamed cali wax yar baanu saragnay saaxiibtinaa badanna maanaan lahayn kulanka iyaguna iskuma badnayn laakiin waxaan la kulmay oy wax yari ka nool yihiin oo aad iga waramay raggii uu la bilaabay halgeenka intii aan cidiba halgeenya dareentoona qaadin maxamed cali meeshu ku soo tababartay Syria waxa uu ahaa nin aanay dadka gabigiisa way isbaranin horta markii hore
oo maraha markuu dhashay u dhashay inuu noqdo dagaalyahan ama nin dad xoreeya dhaqan ahaan bay ilaahay u abuuray dadka qaar bay ilaahay waxa uu abuuray ninkaas waa ninka qura ee reer Soomaaliland ee sameeyay ciidan ku hadla af Soomaali af Oromo abbo iyo amhaar afarta af dadku hadla ciidan ku hadla waa ninka sameeyay maxamed cali tiyo dadku hurdo waa ninka jabhadii Soomaali galbeed oo tobanaan kuna oo hubalba haysata intuu qaatay waxaan kontan in gaarin oo kala afa oo kala diin hadday doonaan oo wax yariba Soomaali ka yihiin intuu abuuray yidhi dadka waa dulmisaare jabhada xornimada waa qaldan isla koray halkuu ku aasaasay jabhada maxamed cali waxa uu markaa bilaabay inuu u shaqeeyo sida wadaadada ardayda quraanka barta ama la yiraahdo waa sheekh weli oo laba afkarnaayo geed wajaala bariga ka xiga fadhiisa geedka maxamed cali baa la yiraahdaa maanta waa jira geedka markuu ka bilaabay uu kaxeeyay ciidankii uu abuuray wuxuu ka soo dagaal geliyay meesha la yiraahdo fiiq ayuu ka soo dagaal geliyay halkaasuu ku kala furfuray jabhadii loo oran jiray Soomaali galbeed oo tobanaan kuna ayuu galab keliya ciidan aan kontan gaarin oo laga yaabo inay dhowr ilaa Soomaali ahaayeen la kula dhacay uu gooli ugala baxay uu waxa tiin dad dadka dhacayeen ma tiidi jireen maxaa maxamed cali taa ku kalifay jabhada uu ka midka ahaa waxa dhacday in ay soo qabteen gabar gashaatay ah oo bikrada oo awrdhaana wada oo ay awrkii iyadina kubsadeen awrkiina ku dul qasheen haamihiisii biyahaana ku karsadeen aabaheed oo qorna soo cararay 7 kun rufteen dul dhageen maxamed cali maalinta soo gootay jabhada Soomaali galbeed keligii aamina fiya la yiraahdaa reerkeedii halkii ay talayeen waxa la yiraahda halkii aamina lagu fiiriyay maxamed cali markaa waa maqasheen eesana manay haroosiyeen manay hirgasheen taariikhda waa la isqaldayaa nimba waliba ku faanaya maxamed cali wuxuu ku hayay ciidan xoog leh oo loo talaabo oo lagu baxsado markii la haloosiyay ilaa in carta iyo in cala boqor yahay haloosiyeen nin walo wax doonayba wuxuu ku disoonayay maxamed cali iyo ciidankiisa maxamed cali iyo ciidankiisa maxamed cali wuxuu ahaa sanadyad dheeradii ciidan ku hayay labada xadxood ish duriyo leeyahay halkaas ay ugu tageen labadii ugu horeeyay sheenay iyo axmed dagax iyo axmed dagax maxamed kaayn baa ku xigay ugu tagay buurta duriyaha hoosteeda ciidankiisii wari qaar baa ku jiray markii ciidanka Soomaaliland aan Soomaali ahayn ee dadkiisa ugu tabaray halkaan markii loogu tagay waxa loo yaqaanay ciidanka maxamed cali wataater maxamed cali baa loo yaqaanay ciidanka rag yar baa kasii nool maanta wax yar baa maanta ciidan qaranka jira koray laho iska deewada xarunsare goobay markii halkaa loogu tagay ciidankii hararka iyo jalankii haystay ee harar joogay oo ciidanka laa ciidanka bariga Itoobiya wuxuu weeyna kan idin la joogaa waxa lagu yiri waxaan wadanaa waxa la yiri maxaa wata saraakiil yahay waxa la yiri waxaan wadanaa ciidanka maxamed cali wataatar digil baba loo tuuray dawladda Itoobiya hadda maxamed cali la heshiisay inay tahay ciidanka qalab wataatar haddii la socdo oo uu keenayahay waxaanu idin tubaynaa band boy iyo roog inaan u roon go'a taadan baad bal ka war marka dareen ka weyn iyo taariikh ka weyn buuray maxamed cali maxamed cali maanta ilaa dugsi xaj saalax oo ay u dhadhamay saalkay ku dhashay qura taariikhdu saa maaha tu ka weyn buuray chama cali ilmi sheekh buu ka baxay ardayda wanka aan u ahaa ugu wanaagsan wuxuu ahaa sanadkii saraakiisha ugu badan ee waqooyiga aad ay galaan raggii ugu wanaagsanaa ciidankii Soomaaliyeedii weynada la dhiso dhan jaamac cali cilmi ina yasir ina haaji gabgam abdullahi kaahin raggii ugu wanaagsanaa ciidan ina askar abdullahi askar koosaar raggii bariga dafcada galay waxa la yiraahdo raggii daasankii ciidamada waa ciidamadii dhisay ciidamadii Soomaaliya badankoodu waxay ku dhaawacmeen ciidanka dagaalkii 77kii
ما دام أولين كتيرون دبعتوينا دعي كلام إن وحي دبعتين على سياح اليوم هدي ما دان سلوح لذا يلا بدو أكود يشان هوت لاين أما لين عذق الله والله شلون يسوي بحير أمرك ها إن هلكن دتك سومالي لان ورا غازته إد أمارته تلابسي أي أصوات الله من عدك ودنك قطان شلون أمرك يسوي بحير من الحويرات دور دجاج سومالي والله ما يعرف مركا هل كانت دولة روشار كان هاي وضع شقين وناكسن إيا وحيد ما تدعين دولة لمريوه أو أينان دب في القناة وابر حقين أيا نكرة جيرنا إيا كانت تاسقل نكرة جيرنا تانوس عنه وكار بحنتا إيا وحيد دورنا وحر آد واحد دورنا سعال كير الدنبيك كان بينك أي برابطه وانسلي هاي عدانو مراه مرد مدوه ريع عايز كرور إيمان بينا حاج سارح إن إلا سيحضر لك توسم لغيسو توسمو يعني وحن آد يا آد وحن مركا ورويا كامبيك صدح الحسبوع صدح سومال لان صدح الحسبوع حدولي سوال هرمك صدح مرشح بين تاسمي الشيقية لكن داد وينها عودك مركا اللي ديني بوحل ليه صدح دابا الشيخ رابا مركا عودك سينسان كأورور صدح هو وراك سيروس كميد لكن صدح فرز واس كميدة قولها مركا لكينو ولا شيخ رابا يقول اسكم الله شان هالبيض بلقى بحيه مد بعد ديب كوهراء رورت هوري واتلا حمر كمال تاسو هرا مركو قاتشو برور كو عصر كمال على دارك واتتي فردها مد بوحر قريبا صدح فرسوا وصدح ديني واشر ربي دوتان نيو لبركو شرواك ولا هبو عتكو تاني دورا والسلام عليكم ورحمة حولها قرنكيو كلي تحفظا كلمية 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 وحلو مركة لحكم فيو إلكا قودي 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 مركة لحكم فيو إلكا قودي مركة
xilkaaga u dhig hudi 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 mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhig hudi xilkaaga u dhig.